kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararka habeennimo ee jarnalka Anfac Media. Waa habeennimaha Isniin soo galayso, taariikhduna waa 22/11/2019. Qodobada wararkeenna habeennimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada xoogga qaranka Soomaaliya oo maxabiis ku wareejiyey ciidamada Liibi booliska ee deegaanka Soomaalida dalkaas Itoobiya, shirka wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta la kulmay xubnaha dumarka ah ee ku jira baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya isla markaasina tala la wadaagay, Axmed Madoobe oo ka hadlay isla xisaabtan u sheegay in lagu sameynayo wasaaradaha Jubbaland, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga qaranka Soomaaliyeed oo ka hadlay qaraxii xalay lala beegsaday hoteel u deganaa iyo dhimashada oo uu sheegay inay 10 gaadhay, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Uciid Faysal Cali Waraabo oo sheegay in Hargeysa ay dhaantay markii uu xukumay Siyaad Barre. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jarnalka Anfac Media ee daawasho wanaagsan. ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in ay ku wareejiyeen maxaabiis ciidamada Liibi booliska ee ka howlgala deegaanka Soomaalida dalkaas Itoobiya. Taliyaha guutada 15-aad General Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 13-aad Gaashaan la dhexe Cabdiraxmaan Macalin Maxamuud Timadheere, iyo taliyaha ciidanka danab qaybta 21-aad Gaashaan le Mukhtaar Cabdi Aadan iyo saraakiil kale ayaa gaaray deegaanka Booran Cad oo ay ka dhaceen dagaalo xooggan oo maalmihii la soo dhaafay ku dhex maray ciidanka Liibi booliska iyo dadka deegaankaasi, waxayna halkaasi ku kala wareejiyeen maxabiis lagu kala qabtay dagaaladii dhex maray ciidamada Liibi booliska iyo dadka deegaanadaasi. Dagaaladan oo 3 maalmood ee lasoo dhaafay la sheegay inay ka socdeen deegaanada xuduudda Soomaalida iyo dhulka Soomaalidu ay degtay Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen dad tiro badan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dadka deegaankaasi ay markii hore weerar ku qaadeen ciidamada Liibi booliska oo deganaa goobahaasi, isla markaasina ay rogaal celin ballaaran oo ay soo sameeyeen ciidamada Liibi booliska ay ku laayeen dad tiro badan. Saraakiisha iyo ciidamada militariga Soomaaliya ayaa meel ka sokeysa Booran Cad kula kulmay ciidanka Liibi booliska, halkaasina ku kala wareejiyey maxabiista labada dhinac ay kala qabsadeen iyaga oo ka wada hadlay in xaaladda la dejiyo oo nabad dib loo ukoo, guud ahaanbana halkaasi lagu joojiyo dagaaladii xooggana ee u dhexeeyey dadka dhammaantood Soomaalida ee halkaasi ka jiraya. Taliska qaybta 21-aad ayaa howlgalka uu halka ugu tagay yahay kuwa lagu xalinayo colaadda aloosan ee ka taagan deegaanna ka tirsan gobolka Doolo, kuwa oo saameyn ku yeelanaya xuduudda dalka. Dhanka kale, shir ay soo qabanqaabisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isla markaasina looga arrinsan hayo wadahadallada Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland ayaa maanta ka furmay gudaha magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Shirka oo amid hordhaca ayaa waxaa ka qayb galaya waxgaradka matalaya Soomaaliland iyo xubnaha guddiga wadahadalka ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Muddada uu shirkani socdo ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sii wadida geedi socodka wadahadallada labada dhinac iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan. Shirka ayaa kusoo aadaya iyada oo sanadihii ugu dambeeyey ay hakada ku jireen wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland, waxaana dadka odorosa siyaasadda ay rajo xumo ka muujinayaan shirkan maadaama lagu qabanayo magaalada Muqdisho, taasina aysan u cuntami karin Soomaaliland oo muddo fog raadinaysa ictiraaf gooni oo ugu gaayso. Dhinaca kale, xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo kasoo jeeda gobollada waqooyi isla markaasina ka tirsan golaha shacabka ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay ka gaabisay wadahadallada laba geesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland. Xildhibaanka ayaa sheegay in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aysan samaynin dadaalladii looga baahnaayey geedi socodka wadahadalladaasi. Sidoo kale waxa uu xildhibaan Xuseen Carab Ciise xusay in deeqaha beesha caalamka laga helo la siyaasadeeyey qoondada Soomaaliland, taasina ay tahay caqabad kale. Ugu dambeyn, waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka in ay daacadnimo ku socoto si looga miro dhaliyo dadaalada haatan socda ee la isugu soo dhaweynayo Soomaaliya iyo Soomaaliland.
dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo kulan wada tashiya la qaatay xil dhibaanada haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ayaa kala hadlay dhammaystirka xeerka iyo sharciyada ku salaysan horumarinta haweenka iyo dhallaanka ee hor yaalla golaha shacabka iyo aqalka sare. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey haweenka labada aqal ee baarlamaanka dadaalka ay ku bixinayaan xaqiijinta matalaadda siyaasadeed ee haweenka soomaaliyeed iyaga oo kaalin muhiim ah ka qaadanaya qorshayaasha qaran ee dib u eegista dastuurka iyo sharciyada dalka. Waxaanu diyaar u nahay in aanu ku dhiirigelinno haweenka soomaaliyeed door kasta oo ay leeyihiin, waxaana idinka mahadcelinayaa shaqada adag ee aad qaranka u haysaan oo ay ugu horeyso geedi socodka siyaasadeed iyo dib u eegista dastuurka. Haweenka soomaaliyeed waxa ay hormuud u yihiin dib usoo kabashada dalkeenna. Dhankooda xil dhibaanada ayaa la wadaagay madaxweynaha warbixin ku saabsan shirweynihii saddexaad ee xil dhibaanada haweenka ee baarlamaanka oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, iyagoona ka xog wareystay qorshayaasha dowladda ee awoodsiinta haweenka. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in la xoojin doono kaalinta hogaamineed ee haweenka, waxa uuna ku ammaanay xil dhibaanada labada aqale dadaalkooda ku aadan adkeynta dowladnimada iyo horumarka dalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa weli ku guda jira isla xisaabtanka wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee maamulka Jubbaland. Maanta waxa uu madaxweynuhu isla xisaabtan ku sameeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee sannadkii lasoo dhaafay iyo qorshaha sannadkan socda ee 2020, iyada oo wasaaraddu ay soo bandhigtay qorshayaasha hortabinta u leh shaqada sannadka soo socda. Waxa wasaaraddu ay soo gudbisay in soo celinta dadka qaxootiga ah ee kasoo laabanaya xeryaha qaxootiga dhadhaab ay weli socoto, inkasta oo gaabis uu ka jiro dadkii sida iskood ah uga soo noqonayay halkaasi. Waxaa kale oo wasaaraddu ay sheegtay in gacanta lagu hayo mashaariic waaweyn oo looga hirgelinayo guud ahaan Jubbaland, kuwaasi oo shacabka waxtar u leh. Mashaariicda waxaa ka mid ah dhismaha 8 wado oo laami ah, kuwaasi oo laga hirgelinayo degmada Kismaayo, iyo sidoo kale wadada laamiga ee isku xirta degmooyinka Luuqa iyo Duulow oo laami laga dhigayo. Waxaa kale oo ka mid ah dhismaha garoonka diyaaradaha ee Afmadow, iyo Dhoobleye, kuwaasi oo qaab casri ah loo dhisayo, wax badanna ka tari doonta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga qaranka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyay weerarkii xalay lagu qaaday hoteel uu ka deganaa magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga Soomaaliyeed Jeneraal Cabdixamiid Maxamed Daahir Dirir oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey qarxii ismidaaminta ah ee xalay ka dhacay afaafka hoteel uu ka deganaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Midooga. Dirir ayaa sheegay in qaraxa lagu weeraray kolonyo gaadiid ah oo uu isagu la socday balse uu ka badbaaday. Taliyaha ayaa sidoo kale xaqiijiyay in ugu yaraan 6 askari oo ka mid ah ilaaladiisa ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, sidoo kalena ay jirto waxyeello soo gaadhay dad rayida oo goobta ku sugnaa. Dhinaca kale, ila madax bannaan oo saxaafaddu ay la hadashay ayaa sheegaya in qaraxani ay ku dhinteen ku dhawaad 10 qof oo isugu jiray askar iyo dad shacaba, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan. Hoteelka uu qaraxu bannaankiisa ka dhacay ayaa waxa uu ku yaalaa gegida Koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, waxaana xilligaasi ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Dhanka kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa si kulan u cambaareysay weerarkani kadib war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi. Wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cade ayaa sheegay in Puntland ay ka xun tahay weerarkaasi oo geystay khasaare, dhimasho iyo dhaawaco tiro badan. Ugu dambeyn, wuxuu Alla uga baryay dadka qaraxaasi ku geeriyooday inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo kuwa ku dhaawacmayna uu Alla u boogadhayo. Qaraxani ayaa wuxuu ahaa mid si weyn loo soo abaabulay, isla markaasina lagu beegsanayay saraakiil uu hogaaminhayay taliyaha ciidanka lugta ee xoogga qaranka Soomaaliyeed oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Midug, gaar ahaana degmada Afbarwaaqo oo waayihii u dambeeyey ay ka dhaceen dagaal beeleedyo, halkaasi oo uu taliyaha iyo waftigiisu ay xallin u tageen iyaga oo ugu dambeyn ku guuleystay maleeshiya beeleedkii halkaasi isku leynayay in ay kala qaadaan nabadna la dhexdhigo.
dhanka kale toogasho ayaa habeennimadii xalay ahayd ka dhacday xarunta madaxtooyada maamulka koonfur galbeed ee askari ka tirsan ilaalada madaxtooyada koonfur galbeed soomaaliya ayaa xalay gudaha xarunta madaxtooyada maamulkaasi ku dhex toogtay gabar askariyad ahayd oo lagu magacaabo layle abuukar sidoo kalena ka mid ahayd ciidamada ilaalada madaxtooyada maamul goboleedka koonfur galbeed ee ila wareedya lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay inuu muran dhex maray xaaska askariga dilka geystay iyo marxumadda layla kadibna uu ku soo baxay askariga waxdilaykaasi oo sida la xaqiijiyey xabad ku furay gabadhaasi kadibna ay u geeriyootay xabaddaasi ilaa iyo hadda lama yaqaan waxa uu ahaa muranka dhex maray marxumad layla iyo xaaska askarigani dilka geystay. Wararka ayaa intaasi ku daray in askariga wax dilay uu goobta ka baxsaday lamana yaqaan ilaa iyo hadda halka uu ku sugan yahay iyada oo ay taasi ka dhalatay su'aalo ku saabsan sida uu u baxsan karo qof madaxtooyada dhexdeeda wax ku dilay. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay maamulka koonfur galbeed oo ku aadan dhacdadani naxdinta leh. Dhanka kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cid Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in magaalada Hargeysa ay xilligan ka jiraan dhibaatooyin kala duwan oo xoogan oo xagga nadaafadda ah oo aan wax laga qaban tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu sheegay in guryo waaweyn oo Hargeysa laga dhisay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay weli taagan yihiin iyada oo aan wax dayactira lagu samayn, sidoo kalena madaxda Somaliland muddo 28 sano ah ay dhisi waayeen guryahaasi oo kale. Runtii waxaa nalooga sheekeynaya ma ahana wax caasimada Hargeysa ka jira oo indheheenna ayaanu ku aragnaa xaqiiqada guryahan waxaa dhistay dowladdii aanu ridnay ee qabiilka ahayd cidna xasuuqday. Isma aanan lahayn Hargeysa ayaa u darsan doona dadkii laga soo magacaabi jiray Muqdisho. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in mas-uuliyiinta hadda maamusha Soomaaliland aysan garanaynin waxaan ka ahayn in ay oo aysan waxba dhisin. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sheegay in ay u tagi doonaan madaxweyne Muuse Biixi isla markaasina ay kala hadli doonaan arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin golaha wakiilada ee aan la bedelin 17 sano iyo dowladda hoose ee Hargeysa oo uu ugu yeeray mid aan sharci ahayn. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu hadalkan ka sheegay xilli maanta uu booqasho ku tegay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa oo nadaafad xumo baahsan ay ka jirto sida uu sheegay. Ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in ay ku wareejiyeen maxaabiis ciidamada Liyu Boolis ee ka howlgala deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya. Taliyaha guutada 15-aad Jeneraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 13-aad Gaashaan la dhexay Cabdiraxmaan Macalin Maxamuud Timadheere, iyo taliyaha ciidanka danab qaybta 21-aad Gaashaan le Mukhtaar Cabdi Aadan iyo saraakiil kale ayaa gaaray deegaanka Booran Cad oo ay ka dhaceen dagaalo xooggan oo maalmihii lasoo dhaafay ku dhex maray ciidanka Liyu Booliska iyo dadka deegaankaasi, waxayna halkaasi ku kala wareejiyeen maxabiis lagu kala qabtay dagaaladii dhex maraya ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanadaasi. Dagaaladan oo 3 maalmood ee lasoo dhaafay la sheegay inay ka socdeen deegaanada xuduudda Soomaalida iyo dhulka Soomaalidu ay degtay Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen dad tiro badan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dadka deegaankaasi ay markii hore weerar ku qaadeen ciidamada Liyu Boolis oo deganaa goobahaasi, isla markaasina ay rogaal celin ballaaran oo ay soo sameeyeen ciidamada Liyu Boolisku ay ku laayeen dad tiro badan. Saraakiisha iyo ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa meel ka sokeysa Booran Cad kula kulmay ciidanka Liyu Booliska, halkaasina ku kala wareejiyey maxaabiista labada dhinac ay kala qabsadeen iyaga oo ka wada hadlay in xaaladda la dejiyo oo nabad dib loo ukoo, guud ahaanbana halkaasi lagu joojiyo dagaaladii xooggaraa ee u dhexeeyey dadka dhammaantood Soomaalida ee halkaasi ka jiraya. Taliska qaybta 21-aad ayaa howlgalka uu halka ugu tagay yahay kuwa lagu xalinayo colaadda aloosan ee ka taagan deegaanna ka tirsan gobolka Doolo, kuwa oo saameyn ku yeelanaya xuduudda dalka. Dhanka kale, shir ay soo qaban qaabisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isla markaasina looga arrinsan hayo wadahadalada Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland ayaa maanta ka furmay gudaha magaalada caasimada dalka ee Muqdisho.
shirka oo amid hordhaca ayaa waxaa ka qayb galaya waxgaradka matalaya Somaliland iyo xubnaha guddiga wadahadalka ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Muddada uu shirkani socdo ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sii wadida geedi socodka wadahadallada labada dhinac iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan. Shirka ayaa ku soo aadaya iyada oo sanadihii ugu dambeeyey ay hakada ku jireen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana dadka odrosa siyaasadda ay rajo xumo ka muujinayaan shirkan maadaama lagu qabanayo magaalada Muqdisho, taasina aysan u cuntami karin Somaliland oo muddo fog raadinaysa ictiraaf ay gooni ugu gaayso. Dhinaca kale, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka soo jeeda gobollada Waqooyi isla markaasina ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay ka gaabisay wadahadallada laba geesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaanka ayaa sheegay in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aysan samaynin dadaalladii looga baahnaayay geedi socodka wadahadalladaasi. Sidoo kale waxa uu Xildhibaan Xuseen Carab Ciise xusayay in deeqaha beesha caalamka laga helo la siyaasadeeyey qoondada Soomaaliland, taasina ay tahay caqabad kale. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka in ay daacadnimo ku socoto si looga miro dhaliyo dadaallada haatan socda ee la isugu soo dhaweynayo Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kulan wada tashiya la qaatay xildhibaanada haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kala hadlay dhammaystirka xeerka iyo sharciyada ku salaysan horumarinta haweenka iyo dhallaanka ee horyaalla Golaha Shacabka iyo aqalka sare. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey haweenka labada aqal ee baarlamaanka dadaalka ay ku bixinayaan xaqiijinta matalaadda siyaasadeed ee haweenka Soomaaliyeed, iyaga oo kaalin muhiim ah ka qaadanaya qorshayaasha qaran ee dib u eegista dastuurka iyo sharciyada dalka. Waxaanu diyaar u nahay in aanu ku dhiirigelinno haweenka Soomaaliyeed door kasta oo ay leeyihiin, waxaana idinka mahadcelinayaa shaqada adag ee aad qaranka u haysaan oo ay ugu horeyso geedi socodka siyaasadeed iyo dib u eegista dastuurka haweenka Soomaaliyeed. Waxa ay hormuud u yihiin dib u soo kabashada dalkeenna. Dhankooda, xildhibaanada ayaa la wadaagay madaxweynaha warbixin ku saabsan shirweynihii saddexaad ee xildhibaanada haweenka ee baarlamaanka oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, iyagoona ka xog wareystay qorshayaasha dowladda ee awoodsiinta haweenka. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in la xoojin doono kaalinta hogaamineed ee haweenka, waxa uuna ku ammaanay xildhibaanada labada aqal dadaalkooda ku aadan adkeynta dowladnimada iyo horumarka dalka Soomaaliya.